wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cismaan Saxarjiid Cadaani oo saxaafadda kula hadlayay madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay eedeymaha uu gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro ku soo jeediyay warbaahinta qaranka, waxaana gudoomiyaha xisbiga Wadani ugu baaqay inuu raalligelin ka bixiyo eedeymahaasi. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in xisbiga Wadani uu jebiyey heshiis xisbiyada qaranka iyo madaxda dhaqanku galeen isbuucan oo ahaa in xisbiyadu joojiyaan aflagaadooyinka. Waxaa hadlay waxaa hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani. Gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxaan taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliland hore u soo marin oo runtii wax la yaabaa. Gudoomiyuhu idaacadda Radio Hargeysa waxa weeye waa idaacaddii Ruwanda, TV-ga qarankuna ma dhaamo. Waa meel dacaayad iyo been iyo laga abuuro. Garan maayo inuu fahansan yahay idaacadda Ruwanda waxay macnaheedu yahay. Idaacadda Ruwanda waxa weeye waa meel idaacad xasuuq loogu talagalay weeye, oo xasuuq daldan burburisay oo xasuuqday oo maxaan ku dhahay dad milyan ku dhowi ay maxaan ku dhahday ay ku dhinteen. Soomaaliland dadka joogaa u dhow maskaxdooda ay garan laadaan nin ah gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ah maxaa ku dhahday ninkii baarlamaanka ninkii saddexaad ee ugu madaxda ahaa, madaxweynena u taagan musharaxnimo, waxa markuu hadlaba hadalka ka soo baxayaa uu yahay hadal diila leh, xabaalo la soo qoday oo lasoo qufayo uu ka soo hadlayo, qabaayil uu ka hadlayo, hebel baa wax dilay oo uu ka hadlayo. Maanta uu ugu daran yahay uu leeyahay xasuuq uu ku eedeynayo dalka. Maxaa gudoomiyahan u diidan luqadda wanaagsan ee ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku wada hadlaysa ee sukeenka ah ee isku dhiska leh ee maxaan ku dhahdaa ay tahay inay sukeento? Rashiid Xasan Mataan oo ah xisbiga Wadani oo ah xoghayaha warfaafinta Soomaaliland oo dhan buu laadlay wuxuu yidhi gudoomiyahay uu cadhooday. Waxaan leenahay tanu maanta xasuuqa nagu eedeynayana miyuu cadhoonayay? Cabdiraxmaan Deseen uu hadli jirin yaa waxaan ku waa yaa taladan yaa siinayay ma ma dadkii ku soo biiray cusbaa ayaa anaga naga soo cararay ba raggiide siilaayeen doonayeen cawaraan ee maxaan ku dhahdaa inqilaabka ku sameynayay ma raggii baa doonayeen dalkan waa qaar ka mid ah kulli miyaa rabo waxaan ku soo kordhiyay la hawl cusub weeyaan taniyo maxaan ku dhahdaa aan cirro weligeed aan hore loogu aragay ma mid cusubo ay maanta howlo kale ku gelayaan oo dalkani ay ugu talagaleen ba. Haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa war soo cadeeyay ra-iisul wasaaraha aad la shirteen waxa weeye xabaalaha lasoo faqaya. Haddaad tidhaahdo waan farmaajo aad la shirteen oo isagii hadlayo TV-yada lasoo dhigo xasuuq bay maxaan ku dhahdaa ay ku jawaabayaan. War waxaan war cad ummadda u cadeeya wixii aad qabateen un weeye su-aasha meesha taalla iyo ninka kursigan doonaya inuu ummadda wax cad oo xaqiiqa uu saaro, inuuna ka daayo waxa dhiilada leh iyo waxa xuqista leh iyo waxa diifta leh uu ka daayo. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.